هذا يمو يعني قوم قوا حبل هذا كونا وحرجوا ما تك عن كقر لا يا مجد مجد شنطة الصباح أي سويدة شنطة الصباح قبركم مثال ويل ولا كورنجري وانا لا قلت على خساري كري واره لا وح وكم معناها آه لا يا بدون أي مسيرة سيدا تنا ولا من دون واره الله يا شورا قلت حيسن كري آه إلى هذا وبيرت يلا حمين سلام عليك عليكم السلام عليكم السلام ورم حال الشيء قضية ما بطل الشيء سو خير ما خير خيرات ورهي دها وحن دي ويدي وحي جاي يا بيانا وحي قد وخيانا وحي يا بنا اي وارقول خوان كم مغناي دقن كي يهدي حقي بال لغو داف دادك سو كان دقاقي دلين تي سعوتي دقن كي يهدي اي دلان تيت كو فوفتي وار دقن كي مي حقي دقن كي مري وار كان مي انو دور كجوغي war waxaan go'di dhaqankan iyo hidahan iyo arimahan jeegaysay dadkoodu isagu uga horan dhintay laga dhaqaaqay la dhaafay ma hamidan dhulka joogin baa dee ma waa runki dawana yahay ugu joogaayo wuxuu ugu joogaa waxa la yidhi dhaqan lagama faana waa lagu faana waa hadaba dhaqanka dadku ma dooriye waqtiga iyo adduunka midnimo dooris dadkiisa dhaqanka dooriya marka waxa weey dadkeenii inaga ahaa ayaa dhaqankii ka tagnay oo diidnay dhaqan cid kale leedahayna ma inaan gaadin dhexdhexaadna waynu kulunsanna laakiin way wanaagsanid dhaqankii oo loo soo noqon seen ninkan odag yaa u sheegay hadaba dhaqankii dad looma haye deema dad kale loo abuuri kugu waa jooga lagu beeri karaa waa lagu la yaabayaa hadaa tiraahdo warsadan sidaan aan ka roon waa dharkan khafiif baa iska dhigo oo dharkeennii hideenii dhaqankeennii caadiyeennii qaata idinku aqbali mayso haddii aad maalinka maanta aad tidhaahdo naa xishooda idinku maqli mayso waa xishooda idinku maqli mayso dee markaa dadkii ma idin istiri war bal dhaqanka dhaqanka waxaan idin dhaqanku ma dhinto dhaqanku ma dhintee dadku hadduu dhinto dhaqanku ma dhinto kolba intii soo kacda ayaa dhaqankii ku faanta oo dhabadiisii marisa oo ka qaada war sidan waxaan leeyahay si ha lagu darsado war dhaqankii hadda rag tihiin yaa war dhaqankiisa lagu soo celin oo dhalintan dhaqaaqday ha la soo waabiya maay waa runtaadeer waa runtaadeer waad ku joogtay bal dhaqdhaqaaqan samayne de waxay naga qaataba inaan maqleyn inaan arkin markayo waxay naga qaataba waa la arki waqtigu ma bedelo dhaqan ma bedelo dadkiisa bedela waxa weeye qaadiga ka dhasho hadda ku ababiso ka aad dhashay ka u dhalo ku ababin waa wax taariikh oo sii jiraysa waxa alla ilaahay ilaahay bay dilay anigu intaan dhalayna ka adkaan karay maayo sidaa way sahla waa sahla yaa la way sahla yaa laad warde wari waxa ku dhig waa si soconne way noo bijiris imaan bijiris ha way yahay halkaas aan isku imaanay ee labada meelahaas waan yar saaxiibada markaa way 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 kulli waxa suugi salaamade